daaweyn maskaxna layga badmaa milgaana layga lahaa madasha aan ka hadlayo dadka meesha ka buuxa anigoon u mudnayn waxaan maanta dalkeenna uga muuqday dhexdiisa mikrofoonka u qaataan musanow la wareegay maalmahaynu xuseyniyo macnihii halgankeenna oo sisii masaxaya ayaan meel ka arkaayo murugaan gami waaye slma magacaabe oo meeshaada la seexay mabda'ayga u weynina xuskan maanta la joogo milgihiis iyo qiimo inaan muujiyo weeye maalin weeye shuhaado midablow calankeennan madashanaa fadhidaan macaanay nabaddaa markii loo xarbiyaayey maatadii lagu laayay iyo mudanow odayaasha maskaxdii ardaydoo amiiganow jabhadkii macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado maalinta lixla asnay burcaduur hayna maydku sida maadhays dulamiyadaan garanaynin macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado lixlahan magacaabiyo mawjadii ka horraysay malyuumaad ka dambeeyey isku soo wada miiro mowqifkii halgankeenna wuxuu mawd ku haleeliya wixii aad madi weyday macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado siidhkii ay ku madheen baan midhihiisi cunnaayo in lasoo magac qaadiyo xusba way mudan yihiine in ilaah ka mamnuuco marinkeeda cadaabta oo la maquusho fardowsana mara faatixadeeda marray oo hadiyaynaye midheerkii ka dambeeyaya inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraan in ilaah u mucinina mara faatixadeeda mirse wayga su-aala miyaydaan odhanaynin yaa mujaahid xalaalahoo miciin loo dalbaya ayaan u maraa ducadaydan ilaa naynta wal markii la gaalay wada mujaahid bay noqotee aan mujaahid xalaala marinkeeda ku siiyo waxa weeye mujaahid maatadii olalaysay iyo musanowga dadkiisa isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin waa ninkii maaraha qaatay murugtaa shicibkiisa inuu mawd ka xigaayo maray dhaar culus weeye waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadhaa inuu maalin isdhowraa murta kayla ahayd macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad galay weeye waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida maylka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayay weeye waxa weeye mujaahid maydii aynu ogayn mawjadii faqashdii sida daadka la moosa iyagoon ka mildhaawin kuwii maaxayay weeye waxa weeye mujaahid miyigaa niman jooga iyagoon maal badan haysan oo maatidoodu basayso hadba neefka macaade moodhar noogu ridayay waxa weeye mujaahid dhakhtarkii waxa weeye mujaahid midharkii dabadaaya maalka soo bixinayay waxa weeye mujaahid dhakhtarkii na mudayay midharkii dabadaaya maalka soo bixinayay waxa weeye mujaahid markii uu na xoreeyey meeshii uu baraxayay macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey inta maanta habsowday inta maanku isdhaafay ee murgay ee isdhex yaacay xilla aan u masayrin mushtara aan u dhaqaaqin meelaha iska taaganee dadku mooda maraankii laga maadsada weeye kuwaa weeye mujaahidoo mugdi bay ku jiraane in ilaah u maciinana mara faatixadeeda midharka aan dadafeeyeyna maqla oo ilaayaga markii laysmudmudaayo ee mawdka loo tartamayay niman aagga ka muuqana addiisuun ku maqnaa meesha laysku dilaayana ka maleegan ogaa maantana loo fadhiyay nin madiixiis iyo faanka markuu suuqa marayana meeshan aanu xorayna ku maxaadsan yaqaana kaasi maaha mujaahid markuu haystay afweynaga mid aan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay midna maaha mujaahid ninkan maanta xulkiisu uga muuqanin laanta meerta weeye adduuloo markiisu heli lahaye muqdisho uu ka hilaacay mabda'a ka xumaado kaasina maaha mujaahid kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murmaan iyo musanow la wareega dadkoo ay mabda'ooda iyo moraalkooda khaldaano murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin kuwaasay la macyiino kursi weeye masayro iyana maaha mujaahid runtu waa mur qadhaadhe dadka way mudmudaayo cidna mawduma keento ana maanta afkayguma wax weeye cabdow mililkii la dadaayayna baan dhawaansarayaa ee meriya meeye ibraahim xasan may maqlayaa ima muuqda rashiidoo wadaadiidna imoogo ina yoonisna mooyi ee miyaan muuse dambaabay haddaan maanta idhaaho macan gegiinna dilayay markii aad ku kacdeen inaad iiga micinto igumaydu maqnayde mindiyaa sidateeno dhiiggaygu miranayay idinka u mahanayay hadduu maato gumaaday madaafic ku garacay ama kaara marsiiyey markii aad qabsateen miyaydinkaa marabsiiyey miyaydaan la masoobin saleebaan midahaygan haddaad ceeb u malayso adigoo mada joogayo maxshar laysku arkayo marow kaa yara ciirtay ka mililic jalleeca maxamed oo kugu dhaafa iyo ninka meele xanuuntee marta qaaday yidhaahiyo ma amicin markeena waa faanteen beentu wayga mamnuuca aanaa soo maray waayo dirayskeenna madow mujaahid kii gashadaa meel kastuu cagta saaro madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumado tuuro loo marti qaado maygaagow indhaweydna maygaagow indhaweydna esba ruuxa maqla madaxu isqabtaa sida aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye maxaa keenay dareewal waaba maal madaxdooda masaalkaa kala dheer siraayow maskaxdaada iyo balmaankaaga la kaasho macnaheyo isu sheega tulwaayow rag ismiidhay tulwaayow rag ismiidhay meheraday ku shurkeen
maanta baa lagu sheegay madaxyaal fafoore haddii ay ku murmaan ninka meel ula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilii dadafeeyey isna waan u bacashina haddaan maandal la toogan meel cidun buu baxaa macnaha tahay weeye isna ha murweeni agoon meel lama geeyo agoon meel lama geeyo naafo looma miciino jabhaddii waa iska madluun madaxdaanu sugaynayna iba mey iyo mooyi midba waa mid ha eegto marka uu yaro jeestana kii kalaa madaxiisa iyo meersana iyo buqnaayo sida mawduba taagan masaxankaa sharafteenna milgahaynu lahayn iyo magacayga la waayee daydayn laygu masaalay estumay u sinayne inta aan magacaabiyo inaan miimka ka waayiye madaxdunbaa wax ka saaray wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.